مرشح سمسم محمد عيقي او شرحان دورشادة قولها وكيلة دي قوبل كالساحيل او المانتا كوبو قني قوريقة اي كدنة تاي مغالة ده هرقيسة اي وحي مناسبة ده عيدة فدريقة او قيد اي هنباليا ادرتي ومدى مسلمين تا شعب كسومالي لان مدح ده قران كا اي عيدة مدى قلب كسيدا اي سومالي لان مرشح سمسم محمد عيقي او اريمها سيكهاد لسا وحادة لذي دي كمدها او فرحاد لي وحي نو صورد ماضي صدنكي بشر رمضان فضل قالها بإذن الله كريم إلى هاي سنة بضع أو برواقة أو قبو أي إنه قد ميجي إلى هاي بانو كم حد نقينا إن إنت أمرك لقي ماتو وحندوني أدمان ومت إسلام كا مؤمنين تا إسلام كا أوردن دافع الدنيا تشوغا إن الله قيب صدو فرحة عيدة وأن لا يهي كل عام وأنتم بخير إنت كبعدي waxaan doonayaa ee dheer dalkayga Soomaaliland ee aan jeclahay ee aan ku dhaasho ee aan ku dhashay ayaan leeyahay ummada ku nool dhamaantiin ummada Soomaaliland ciid mubaarak oo u horeeyo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi iyo labada gole qaran iyo golaha wasiirada dhamaan ciidamada qalabka sida qaabka qaar kasto ay yihiinba aadi aad baan salaamayaan leeyahay ciid mubaarak ciid wanaagsan ilaahay ciida ciideeda hay lagu gaarsiiyo nabad qab waxaan kaloon halkan kaga faa'iideysanaya taageerayaashayda aan jeclahay aan halka ku soo gaaray dhiirigelintooda iyo garab istaagooda ayaan leeyahay ciid wanaagsan ilaahay amaashi rabadaan tan ahay naga aqbalo ciida fadligeeda iyo farxadeedana iyo nabadeedana Allah ay nasiyo ciida ciideeda biidmillaahi kariim inagoo nabad qabna Allah ay na gaarsiiyo sidoo kale murashax samsam maxamed ege ayaa waxa ay baaq u dirtay ku saabsan doorashada taageerayaasheeda kala duwan ee ku sugan gobolka saaxil waxaan kaloo aan rabaa waxaynu galeynaa ololihii ololaha aynu gelinaa waa doorashadii isku sidkarayd waxa weeyaan waa maalinta dastuuriga oo in la doorto adna lagu doorto adna aad wax doorato ay waajib tahay taageerayaashayda waxaan sheegayaa waxaan leeyahay in doorashadu caqabado fara badan bay ahayd wixii badnaa weyn soo gudubnay alxamdulillaah shukr ilaahay baan ugu mahadnaqayaa inta inoo hadhay waxaan leeyahay aynu u dhabar adeegno aynu inagoo nabadgelyada ilaalinayna aynu ku ridno codkana ummada Soomaaliland na khaasatan gobolka Saaxil waxaan ka codsanayaa maadaama aanahay musharaxad ka soo jeeda inaa i doorataan aniga oo codkaygu yahay magacaygu yahay Samsam Maxamed Ciiga calaamadayduna ay tahay kaare calaamadayduna ay tahay kaare ayaan si naxariis iyo qadarin iyo ehelnimo iyo wadaninimo idinka codsanaya inaa codkiina iigu deeqdaan si aan u guto waajibaadka dastuuriga ah kana mid noqdo baarlamaanka dalka loo dooranayo haddii Alla yiraahdo dhammaantiin waan idin jeclahay rag iyo dumar dhalinyaro iyo waayeel waxaan kaloon u mahadnaqayaa intii ila soo shaqeysay intaas oo dhan ee i barbar taagnayd aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa xisbigaygana waan u mahadnaqayaa waxaan idin kaga tagayaa barbarkay ka baxdaa waaba ka ila qaleen asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu Cabdiqaadir Maxamed Waxan Aerial TV Hargeysa.